waxaan wanaagsan daawadayaal idil hantiba meel kasta oo joogtaanba halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland studiyihiisa magaalada London waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamka oo aan idin akhriyo anigu ah Guleed Cabdul Qadir dabaad ku maqdo doonta warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani iyo madax badan oo reer Puntland iyo galmudug ayaa waxa ay si wada jir ah uga qayb galeen xuska sanad guurada 22-aad ee aasaaskii Puntland ee 1 August oo ka dhacday magaalada Galkacyo xarunta gobolka mudug sidoo kale xuska la mid ah iyo dabaaldeg ayaa waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Garoowe waxana ka qayb galay madax iyo shacabad u fara badan barnaamijka tiknoolajiyada casriga ah ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay u isticmaashay inay ku baahiso waxbarashada ama barnaamijyadeeda waxbarashada ayaa waxa uu amaan badan ka kasbaday wadamo iyo wariba hay'ado caalami ah kuwaas oo dhanka waxbarashada ka taageera Puntland wararka caalamkana waxa ay ka mid ah isu taga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegtay in watankeedu uu sameysanayo ama uu hirgelinayo xarumaha laga dhaliyo awoodda tamarta nukliyeerka qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeennu intuu socda ee ku soo dhawaada warkaas oo faahfaahsan aan ku bilaabay magaalada Galkacyo madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay magaalada Galkacyo kaga qayb galeen munaasabad lagu xusayo 22 sano oo ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasay dowladda Puntland taasoo ku beegan 1 August warkaas iyo xafladdaasi sida ay u dhacday Burhaan Maxamed Cabdi oo xafladdaasi goobjoog ka ahaa ayaa inooga warramaya iyo labaatan gurada ka soo wareegtay markii la aasaasay Puntland ayaa munaasabad loogu dabaaldegay waxa lagu qabtay magaalada Galkacyo xarunta dhalinyarada ee GECBD ayaa munaasabadan lagu qabtay waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland madaxweynaha hore ee Puntland madaxweynaha kuxigeenka hore ee Puntland xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland kumaan kun qof oo ka tirsan bulshada magaalada Galkacyo maamulka gobolka ka degmada Isimo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Galmudug waxaana halkaasi lagu soo bandhigay taariikhdii Puntland laga soo maray ujeedooyinka loo aasaasay iyo waxa qabsoomay sidoo kale waxaa halkaasi hadalle ka jeediyay mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantoodba ka sheekeeyay ujeedooyinka loo aasaasay Puntland iyo sida loogu baahan yahay in looga shaqeeyo midnimada dalka Soomaaliya ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland islamarkaana ahaa gudoomiyaha guddiga qabanqaabada Cabdullaahi Xirsi Timacade sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay suugaan ciyaaraha hidaha dhaqanka oo kala duwan waxaana halkaasi hadalle ka jeediyay inaga soo koobina ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay wasiirka amniga ee Galmudug oo Puntland ugu hambalyeeyay munaasabadda lagu dabaaldegay sanad guurada 22-aad ee aasaaskii Puntland sharaf weyn bay nala tahay waxaan uga mahadcelinaynaa sidii garaadku hadda uga mahadceliyey madaxweynaha dowladda Puntland inuu xafladdii sanad guurada aasaaskii Puntland ee 22-aad inuu noo soo dhaweeyey oo Galkacyo nooga dhigay waa uga mahadcelinaynaa si aan uga soo warqaybo runtii waxaan u soo soconnay 6 daqiiqo 7 daqiiqo aan u soo soconnay saaxib xafladda aan u soo gaarno waxayna taas muujinaysaa dadkana siday wax u wada leeyihiin waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dadka reer Puntland yacni ibtikaarka iyo ibdaaca hal abuurka iyadoo Soomaaliya burbursan tahay meel wax laga bilaabo la yahay inay hal abuureen in deegaanbadu ay ku baahan yihiin maamul ubaara inta soomaalidii weyneed laga raadinayo oo aan loo xayirnin in dowladdii soomaaliya la helo oo deegaanka la sii xasiliyo inay hal abuurkaas keeneen waa uga mahadcelinaynaa soomaalida oo uga qaysata waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland maxamed cali yuusuf gaagaab 3-iyo-9-kii ayaanu bilowday fikirka inaanu maamul dowladeed ama gargaarkan Puntland aanu kale ka bilowno 3-iyo-9-kii ilaa 8-iyo-9-kii inta baxaysa intaas oo dhan waxa noogu suurtoodayda waxa weeye caqabadihii naga hor imaanayay iyo dadka laftigiisa oo aan dib u diyaar garoobin dadka laftigiisa deegaankan isugu yiri ilaa iyo boosaaso oo aqoontooda isku yaray wadan fiirsada aqoontooda isku yaray waayo waxaa ku jira dhibaatoo badnaa qaar awoodoodii 3-aad oo ku dhashay halka kan laakiin intii ka dambeysay isagu marka iyo kismaayo ku koray ama Muqdisho
كي هلكان كوكوري يا كي مركا كوكوري سيسكواراتو نغران أرينا ضد الحي لكن كمان من الظالمين صدح لي صراشتي إلى وقت ناس أغربين إلى هرمانيين حتى سوى المحللين وحن قارني إلى ما بسمه لمية الله تسلم كور بشا عرص إلى ما يدبره التاجمة أنتنا madaxweynaha hore ee Puntland Cabdi Wali Maxamed Cali Gaas ayaa asaguna waxa ugu baaqay bulshada Puntland inay ka shaqeeyaan midnimada wuxuuna ugu hambalyeeyay munaasabada loogu dabaaldegayo aasaaskii Puntland ee 2020 sano ka soo wareegtay waan bogaadinayaa wasiir fadhi haysha fiican ee sada iyo madaxweyne qorqor Ahmed Barbar ay ka hayaan galmudug gaar ahaan danka amniga iyo security-ga horumarka degdegga ah ee ka soo biyeen runtii badawin buu leeyahay waxaan kale oo ku bogaadinayaa doorka fiican ee ka qaateen sidowinta bulshada ee gobolka midig gaar ahaan iyo Puntland iyo Galmudug guud ahaanba aad iyo aad u mahadsan markii hore waxaan ka mahadnaqayaa martiqaadka waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee xafladda oo sirtiba cadowga horeeyo fanaaniintii kala duwanaa odhaxii Puntland oo halkaan iyaraa entertainment wanaagsan nuu siiyey oo fariin fiicanna dilay runtii marka xiga waxaa leeyahay hambalyo meel kasta ay joogaan dadweynaha reer Puntland sanad guradii 2020-aad urashadii Puntland 1998 sidoo kale waxaa halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani oo dadka Puntland ugu hambalyeeyay sanad guurada 2020-aad wuxuuna ugu baaqay dowladda federaalka inay ka shaqeyso midnimada dalka runtii farxad gaar ah ayay ii tahay in maanta lagu qabto xafladan magaalada Gaalkacyo oo taariikh weyn ku leh aasaasidii Puntland waxaan jeclahay inaan dhammaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan gudaha iyo dibadda iyo Soomaalida inteeda kaleba aan u diro hambalyo maalinta koowaad oo soo ah maalin Soomaaliyeed maalin horseed u ahayd dowladnimadii dhaawac u gaaray 90-kii soo kabashadeedii dowladdaasoo runtii aasaaskeedii ay noqotay buqure u noqotay yigsiga maanta shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo leeyahay dabcan maanta 2020 ka soo wareegtay inay Puntland ay aasaasaan dadkii hormuud u ahaa dadka reer Puntland ee gartay inay samaystaan nidaam maamul oo dadkooda ay ku kala hagaan oo danahooda ay uga shaqeeyaan oo nabadooda iyo xasiloonidooda iyo horumarkooda ay ku taabageliyaan sidoo kale ay ku baadi goobaha Soomaalida inteedii kale oo ay gacan ka geystaan sidii Soomaali ay usoo kaban lahayd runtii waa taariikh in lagu celceliyo u baahan waa taariikh laga deehanayo hoggaanka iyo shacabka reer Puntland waxa ay doonayaan oo ah Soomaali isku duuban Soomaali xasiloon Soomaali horumarsan Soomaali dimuqraadiya iyo Soomaali federaal ah doonistooda ayay mar walba ku celcelinayaan waana mid ay u arkaan inay wadan daawad u tahay ciddii markaas dood ka qabto intaas inay jecnayna waxay jecel yihiin inay dood furan la yeeshaan waxaan uga mahad celinayaa kelmadihii fiqi oo galmudug oo iyadu marmar dood ka qabi jirta federaalka inay maantana la difaacayso galmudug Puntland marka la yidhaahdo waa mataanteedii maslaxad gaara ka dhexaysa magaalay wada degan yihiin waxaan rabnaa inaan nabad iyo degenaansho iyo wax wadaqabsi aan ku wada noolaano iyadoo cid walba degaankeeda maamulkeeda mas-uul ka ah laakiin waxaan rabnaa qolo walbana inay degaankeeda mas-uul ka noqoto iyagu iskaalmaystaan danaha Soomaaliyana ay garab iska siiyaan sidii ay dalku u xasilin lahaa dabcan dowladaha xubnaha ka ah ma jiri karaan haddaan dowlad dhexe oo federaala aysan jirin dowladda federaalka jiritaankeeda wuxuu muhiim u yahay dowlad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo adduunka wax la qaybsata oo sumcad leh oo deegaanka Soomaaliyeed oo dhan system iskumida ku maamusha
runtii dowladda federaalka waqti badan baa la geliyey meel fiicanna waa la soo gaarsiiyey waxaanse ka xumahay inay sansaan aan fiicnayn ayaamahan soo baxaya sansaanka aan fiicnayn oo runtii cid walba inay ku baraarugtay taa waxa weeye ummad meel isugu timid hadday rabto inay hore u socoto oo heshiiso waxa ugu horreeya laga rabaa waxa weeye wixii ay ku heshiiyeen inay ixtiraamaan puntland 2020 waxay ku jirtay dastuurkeeda ixtiraamtay muddo xileed kasta markuu yimaado madaxweyne kasta waa yaqaanaa dadkiisana waa yaqaanaa banaankaas iska dhiga doorashaa la galaa ciddii ku guuraysataa si sharafa loogu wareejiyaa wax dinay dhacma leh meeshii waa laga ambaqaada subaxdii anigu aa maalintaan tartanka ku guuraystay anoona hoorkii ka bixin ayaa shaqaynay dowladda socotay wax iska dhigay male dayaari walba dadkii joogay waa shaqaynayay kii cabdiweyne sidaasoo kale ahayd farole sidaasoo kale ahaa cid walbo soo martay madaxa sidaasoo kale ahayd waxaan u baahannahay dowladda soomaaliya inay ixtiraamto dastuurka maalmihii u dambeeyey waxaa socda xadgudubyo dastuur oo dhowr ah kuwa horaan u sheegay ma rabo inaan ku noqdo kuwa hadda cusub waxaa ka mid a xukuumaddii dhacday ee sidoo sharci darada ah lagu giday ee sidoo sharci darada ah ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu xilka kusii hayay oo dadku ay indhaha ka fiirinayeen aan leeyahay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo arrintaa ha ka digtoonaa dalkan hadduu soo kabanayaa dib dambe yaan loogu celin kale irbu qodobkaas waa qodob muhiim ah waxaa halkaasi lagu soo bandhigay cayaarahiidii dhaqankaas iyo suugaan kala duwan ugu dambeyntiina waxaa la gudoonsiiyey xubno ka mid ah bulshada shahaado sharafyo halka kuwo kale la gudoonsiiyey bilo sharafyo burhaan maxamed cabdi warbaahinta dowladda puntland gaalkacyo mahadsaned burhaan maxamed cabdi dhanka kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda puntland iyo sharaf shacab fara badan oo ku dhaqan magaalada caasimada ee garowe ee caasimada puntland ayaa waxa iyaguna ay halkaasi ku xuseen xuska maalinta 1 August oo 22 sano ay kasoo wareegtay markii 1998 dhidibada loo aasay ama loo taagay maamulka iyo dowladnimada reer puntland suweys gacayte ayaa xafladda garowana kasoo warramaysa iyadoo puntland ay ka socoto dabaaldega xuska 22 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskii puntland ayaa munaasabad lagu xuseeyey lagu qabtay magaalada garoowe caasimada dowladda puntland munaasabada xuska 1 August oo ka dhacday magaalada garoowe waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda puntland guddoomiyihii hore ee baarlamaanka puntland maamulka gobolka nugaal kan degmada garoowe iyo qaybaha bulshada oo ka kala yimi xaafadaha magaalada garoowe gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka puntland guule saalax barre guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda puntland siciid xasan shire ayaa munaasabada hadallo kasoo jeediyey anigu taariikhdeeda ku dheeraan maayo oo meelo badan bacawa laga sheegi doonaa laakiin waxaan leeyahay puntland dhisideedii arrimaha u muhiimsan loo dhisay waxay ahayd dadka ku noolay inay ay helaan amni iyo kala dambayn kuna kala badbaadaan soomaalina ay ku sugaan oo dhisaan sidii soomaali weyn loo heli lahaa waxaan isleeyahay labada qodob mid waa fulay oo puntland waa lagu barwaaqoobay cid kasta inkasta ha u la ekaato laakiin qofka bini aadanka ee markuu fakerayo adiga haddaad ninkii ganacsadaa waa ku liibaanay kii macalina waa ku liibaanay kii siyaasiga waa ku liibaanay maalinta puntland waxay haysataa markii koowaad ama ciyaarahaba tiradii ugu badnayd iyo tayadii ugu badnayd ururo siyaasadeed runtii waa fursad aan horay loo soo maray dhallinyaro ayaa tihiin waxaan jeclaan lahaa inaan idinku doodaya inaad ka faa'iidaysataan fursadan dadka codaynaya oo bixinaya codka bixinaya dhallinyara ugu badnaanaysa marka dhinaca kale inaa ugu badnaataan dadka loo codaynayo oo aad haysataan ka qayb qaadataan ururada siyaasada hadda waxaan ugu bilaabi doonaa doorashooyinka dowladaha yani golayaasha deegaanka axmed barre iyo maayar deeburaastooda hadda lagu bilaabi doonaa haduu ilaahay yidhaahdo marka inaa u tartamtaan ka qayb qaadataan ururada siyaasada
duqa degmada garoowe axmed siciid muuse iyo gudoomiyaha gobolka nugaal cawil axmed jabuuti ayaa bogaadiyey xuska 22 sano guuradii ka soo wareegtay asaaskii puntland runtii waxaad u qurux badan ayaa halkan ka socda puntland 1998 markii la aasaasay anigu markaa ganacsiye yaryar baan ku jiray xilligaasaan ushada barafka iyo korontada siraaban iyo waxaas aasaaskoodii aan aawadnay iyadoo warshadihii loo yaallaan ayaa puntland dhisantay markii igu horreysay waan warshadii barafka samaynayna waxaa suurtoon weyday in barafkii la iibsado magaalada waxay noqotay inaan gaari ku soo qaadno barxadda keenno dhagaxa dhulka la dhacdo bal barafka in la ogaado in barafka uu jiro oo la cabo halkaasay xilligaan maraysa haddana meesha ay magaaladu marayso iyo barwaaqada aynu ku jirno waan ujeedaan caawa waa taariikh waxay sumad gaara u yeeshay xuska iyo xasuusta jiritaanka taariikhda puntland mudan ayaadii marwooye waxaa mafaatima doontaa in puntland lagu yagleelay 22 sano ka hor right here degmada aynu joogno caawa ee caasimadda puntland gobolka nugaal our founding fathers aabayaasheenna puntland odhisay kuwa inta waxaa leenahay ilaahay u naxariisto janna firdowsa allaha geeyay kuwa noolna waxaa leenahay noolaada dembigiidana allaha dhaafo aakhiraya adduunka wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda puntland hodan siciid xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalkii dimuqraadiyeynta puntland cabdiweli mira xirsi ayaa bogaadiyey xuska 22 sano guuradii kasoo wareegtay dowladda puntland runtiieen caawa waxaan naftiina iyo tayda dhammaan inta puntland gobollada kale ka dabaaldegaysa ay gaalkacay oo ku horeyso mas-uuliyiintii dowladda joogaan aan ugu hambalyeynayaa sanad guuradii puntland ee ku beelay maalintii dibadda loo taagay dowladda puntland ee aasaaskeeda ahay may la tahay anaa idinka codsanayaa inaynu ilaashanno amnigeenna may la tahay inaynu ilaashanno jiritaankeenna puntland inaan khalkhal lagu samayn oo aan dhallinyarada loo soo marin may la tahay inaynu ilaalinno wada jirkeenna inagoo isku duuban waxaan leenahay madaxweynaha dowladda puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaasha baarlamaanka kala duwan ee wanaagga iyo shaqada ay u hayaan dalka iyo kuhagidda siyaasadda oo ku salaysan tayeen iyo tiigsi waxaan u malaynayaa inay dadka soo wada gaadhay oo dhammaan xisbiyada waafaqtay wixii jirayna waa tayeynaynaa wixii socdana waa tiigsanaynaa suweyska cayte warbaahinta dowladda garow waxbarashada dowladda puntland ayaa waxa ay soo martay heerar kala duwan muddadii 22 sano ahayd ee dowladda puntland ay waddanka ka arrimaysay dhanka kale puntland ayaa barnaamijka tiknoolojiyadda casriga ah ee muuqaal fogaanshaha waxa ay kaalinta koowaad ka gashay waddamo badan oo qaaradda afrika iyo caalamka ah waxaana arrintaas bogaadiyey dowlado iyo weliba hay-ado dhinaca waxbarashada puntland ka taageera axmed maxamed cabdiraxmaan ayaa qodobka warkaasi eegaya dowladda puntland ayaa horumar la taaban kara ka samaysay waxbarashada 22 sano ee lasoo dhaafay wasiiro kala duwan oo ku kala dambeeyay wasaaradda waxbarashada waxa uu mudba meel soo gaarsiiyey tayeynta iyo horumarinta waxbarashada puntland liibaan maxamed maxamuud waa bare dugsi in ka badan 20 sano ayuu ahaa macalin waxa uu sharaxayaa heerka waxbarashada puntland oo uu goob joogu ahaa runtii dalku markii uu burburka dhacay kadib waxaa dib loo yagleelay markii la isugu soo noqday in waxbarashadii aasaasiga la bilaabo oo si shiilka Soomaaliyeed ee burburku dhacay ay wax u faa'iidaan. Waqtigii waxbarashada la bilaabay, tirada waxbarashada jirtaana way yareed, goobaha waxbarashada oo furnaana way yareed, dadweynaha waxbartaana waxay ahaayeen tiro aad u yar. Ma jirin adeegyada ama facilities-ka haddeer la haysto ma jirin wasaaradda 11 sano ee u dambeysay waxa ay gaartay guulo waaweyn oo muhiim u ah
عبدي فارح سيد جوحة وزير كوري وحبرشاد بنتلان حلقي دولة دي عاد الرحمن فروليه وحاو الشراح يا سيدي يا هايد وزارة دو مركي ويمي هالكي يا مريس وحبرشاد بنتلان يو حيابيه وقبسو مي مددي وچوغي أنيقو حلقي يجي مركا وحيا ألاها ووين وان فوكس كساري وحيا هاي دور قضبو مهمة إنان مدينو منهج وحبرشاد بنتلان منهج بديس اني مركي هوري مرشرين عدولي بوحبي يسكدقين ترتي marka iskuul walba wixii gaar ka ah uu socday marka waxaan meedeynay manhajka waxbarashada Puntland baan meedeynay talaabadii koowaad sanadka labaad ba taas ayaan hirgelinay waxaan kala sameeyay imtixaan mideysan aan ballaarinay oo dhamaan iskuuladii Puntland oo kuwii public ahaa iyo kuwii gaarka loo maamulay dhamaan aan ku mideynay imtixaan mideysan waxaan sameeyay shahaado mideysan iyadana waxaan inta ku dhacdhinay awoodnay scholarship xogga waxaan saaray si aan tayada waxbarashada xog u saaro deeq waxbarasho ee raadiyo oo ardadu ay dhibco ku tanto shan ta sano aan joogana ilaa 800 oo arday arday gaaraysa ayaan waxbarasho u diray oo badankoodu dibadda ay yihiin la iyo tir badan oo gudaha ah oo maanta wada dhaqaatiir oo injineer ah oo macallimiin ah oo dalka joogo shaqeynaya kulliyadda tababarka macallimiinta ayaa xoogaysatay macallinta ayaa la tababaray علي حاجي ورسمه اسنا كميدا ها وزيرده وحبرشده بنتلان سو مري ايا شيغين وحيابيه اوغو واوينا اي او ديرهد ساراي ماركي وحفيسكا ييميد اي كميدا هيد قيمينتا وحبرشده بنتلان سو لو اوغادو هير كاتيهدا وحبرشده بنتلان وحيالا كرو ان سلا يهي وا لوغو فاني كرا رونتي او وحبرشده ديسنيد يا مامولكي ديسنا ان كو دري وخا كميدا ها انان بلاباي وخي لو اورن جيراي ديبو قيمينتا وحبرشده جي ار اس جوينت ريفيو اوف ادكيشن سيكتور oo aha wax sanadkiiba hal mar la isugu yimaado dabeedna looga hadla qiimeynta waxbarashada Puntland meeshii marayso waxaan soo bilownay March 2014 shirka ugu horeeyay waxa lagu qabtay garoowe waxana ka soo qayb galay bahda waxbarashada inta taageerta waalidiinta ardada macallimiinta iskoolada kullina waxay ka wada hadlayaan tacliinta dadkii rabay ma haystaan message joogta heerka quality-ga loo baahnaa marka waxay ahayd wasaarad si fiican u bilaaban aniga markaan imidna waxaan ku dadaalay wasaaradaasi si fiican u kacdo kulliyadda tababarka macallimiinta Puntland ee Jitag waxay kaalin weyn ku lahayd horumarinta waxbarashada Puntland waxayna soo saartay macallimiin fara badan Cabdiraxmaan Sheekh Doon maamulaha kulliyadda Jitag waxa uu ka waramayaa aasaaska kulliyadda iyo kaalinta ay ku lahayd horumarka waxbarashada Puntland runtii intay kulliyaddu jirtay macallimiinta aan tababarnay ee markii ay pre-service-ka iyo service-ka oo macallinka tababarka koor intuu san shaqeyn iyo isagoo shaqeynaya in la tababaro waxaanu tababarnay ilaa iyo 3700 macallin oo labadaas tababar isku jira runtii horumarka waxbarashada waxaa lagu qiimeeyaa tayada macallinka hadii macallinku tababaran yahay oo tayo leeyahay waxbarasho kasta tayo yeelanaysa hadaan macallinku tababarnayna waxbarasho kasta tayadeedu way hoosanaysa marka waxaan leeyahay kaalin runtii aan erey ahaan u sheegi karin laakiin hadal ahaan aan ku oran karayo kaalin weyn ayay kaga jirtaa Jitag waxbarashada Puntland maadaama macallinku uu saldhig u yahay iyaduna ay tahay kulliyadda kaliya ee dawladda Puntland ay leedahay ee tababarta macallimiinta Maxamuud Maxamed Axmed waa mid ka mid ah qoyahanada Puntland waxa uu la socday waxbarashada Puntland 22 sano ay jirtay dawladda Puntland waxa uu isbarbar dhigayaa waxbarashada Puntland shalay iyo maanta farqiga u dhaxeeya een wali wax badan baa dhiman laakiin si hadda meesha wax marayaan iyo meesha wax soo marayaan run ahaantii difference weyn baa u dhaxeeya een hadda noqoto waxaan ku dhahaa xagga waxaan ku dhahaa manaajista hadda noqoto waxaan ku dhahaa xagga waxaan ku dhahaa tayada macallimiinta iyo hadda noqoto waxaan ku dhahaa isku xirka bulshada oo dhan waxaan markii noqoto waxbarashadu waa wax waxaan ku dhahaa stakeholder waalidkii qayb buu ka yahay ilmihii qayb buu ka yahay macallinkii qayb buu ka yahay wasaaradu qayb ka tahay marka laftakooda isku xirnaan iyo kalsooni bay waqtay systemkan cusub ay waxaan ku dhahaa dawladda Puntland run ahaanta oo gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ay waxaan ku dhahaa keentay waana wax run ahaanta lagu mudan in lagu bogaadiyo laguna dhirigeliyo goobaha waxbarashada Puntland 22 sano koor waxay ahaayeen kuwa aad u yar waxaana ka jiray san dugsi sare 20 dugsi hoose dhexa wax jaamacadna kama jirin balse maanta Puntland waxaa ku yaal 700 oo dugsi hoose dhexa 108 dugsi sare iyo in ka badan 13 jaamacadood oo ku yaala 9 gobol iyo 45 degmo ee Puntland hoggaamiyaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland Maxamed Cali Faarax waxa uu ka warbixinayaa halka ay ka soo bilaabatay waxbarashada Puntland heerka ay marayso maanta iyo qorshayaasha wasaaradda u degsan maanta dalkan waxbarashadiisu wax badan baa iska bedelay ilaa iyo 2000 ilaa maanta waxbarashada waxay soo bedelaysay maalmo maalmo soo bedelaysay 2009 waxaan bilownay inaan manhajka mideyno
manhaj afar iyo toban ayaa la iskala isticmaali jiray meelo badan dalal badan kala keenay manhajti waan midaynay dugsiyada sare dugsiyada dhexe dugsiyada hoose syllabuski waa la sameeyay waxaan u kurgalay inaan manhajki la sameeyo manhajki waa la sameeyay waxaan u kurgalay inaan iskuulada standard ka dhigno ardaydii aan midayno imtixaankii la mideeyo in la standard gareeyo imtixaanka shahaado qiimo leh la sameeyo oo ardaygu ku meel mari karo oo wax ku bartay kuwa badanna maanta jacayl ka soo baxeen oo ay wadalka u shaqeeyaan waxaan sameeynay scholarship lagu helo fair oo qofku waxbarashadiisa iyo aqoontiisa iyo capacity-giisa uu ku helo maanta waxaan soo gaaray xilli aan adduunka la jaanqaadno inaan electronic systemka aan isticmaalo education through the education isticmaalo iyadoo aan rabno inaan baahiyaha ardadeena caalamka inteeda kaleeta aan kala xalino waxaanu hindisnay barnaamij la yihahdo ifie oo la yihahdo stem aan lagu wax lagu yaqaano aan rabno inaan wax kaga qabano oo ah sayniska iyo mathematicska iyo technologyga iyo aan rabno inaan wax kaga qabano waxaanu hindisnay koroni markuu yimi inaanu lenin platform sameyno oo ama wax la yihahdo muuqaal aragti fogaanshaha ardayga wax lagu baraayo oo hawadaas maaragtay macalinkii loo duubayo casharka loo diraayo iyadoo duruufteena lagu xalinayo waxaan uga gudubnay inaanu sameyno wax la yihahdo lenin passport oo microsoft nagu deeqday unicef noo soo marsiisay adduunkana aan hadda kaga noqonay qayb kaga noqono africa wadankii ugu horreeyay oo barnaamijka launch gareeya aan noqonay anagu hayaan baanu iska nahay waxbarashadu waa hayaan maalinba meel bay kula fadhidaa hayaanka isaga ahi waxa aanu higsanaynaa oo aan u soconnaa hadda waxa weeye in la helo waxbarasho helitaankeeda fudud yahay tayadeeda la ilaashay ka qaybgalkeeduna uu dhammaystiran yahay oo cid walba ay ka qayb gasho waxaa qorshaha noogu jira sanadkan inaanu sameyno sekondariyo farsamada gacanta ah oo ardayda ka baxaysa glass 8ka ay galaan waxaan kaloo gacanta ku haynaa polytechnic oo garow hadda halkaan ka sameyna polytechnic oo ay naga caawinayso GIZ oo ah jarmalka oo aan isleenahay iyadana waxaa rabtaa inaan kusoo saarno dad xirfadlayaal ah oo horumariya dhaqaalaha dalka taas ayaan rabnaa inaan ka shaqeyno waxaan kaloo ka shaqeynaynaa inaan soo celino iskuulladii badda iyo beeraha oo iyadana hadda aan gacanta ku hayno dowladda Puntland ayaa sanadkan 2020 ku guuleysatay in aysan ardayda reer Puntland uusan ka baaqan imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland kadib cudurka dunida ka dilaacay ee corona waxaana sanadkan u fariistay in ka badan 16,000 oo arday kuwaas oo barnaamijka tiknoolajiyadda ee muuqaal fogaanshaha ku qaatay casharada waxaana kaalinta koowaad ay barnaamijkaasi Puntland ay kaga gashay wadamada qaaradda Afrika taas oo ay bogaadiyeen hay'adaha caalamiga ah ee Puntland la shaqeeya Ahmed Maxamed Cabdiraxmaan Ahmed Seki warbaahinta dawladda Puntland garow daawadayaal wali waxa inoo soo socda warka ku saabsan afaafida COVID-19 ayaa waxaa laga dareemayaa daafaha kala duwan ee caalamka iyadoo wadamo horey loo mooday inay ka soo doogeen uu dib ugu soo laba kacleeyay balse wali wararkii gudaha ayaynu ku jirnaayee iminkana magaalada qardho ganacsatada iyo shacabka ka soo jeeda maamulka koonfur galbeed ee ku dhaqan kana ganacsada magaalada qardho ee xarunta gobolka karkaar ayaa waxa ay soo dhaweyn ay u sameeyeen suldaan fiqi suciid suldaan fiqi oo soo gaaray deegaanada puntland kana soo jeeda deegaanada koonfur galbeed ee soomaaliya maxamuud nadiif shire ayaa warkaasi qardho ka soo diray Suldaan Fiqi Siciid Suldaan Fiqo weeliye Dr. Aadan Cumar Abuukar oo maalmahan ku sugnaa magaalada Qardho ayaa kulan la qaatay aqoonyahanka unqaasha ganacsatada haweenka iyo dhalinyarada ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Qardho. Mas'uuliyiinta ka hadashay madashan ayaa suldaanka ugu horeynba uga warbixiyay xaaladooda nololeed, habsami u socodka shaqooyinkooda iyo sida Puntland loogu soo dhaweeyay. Salaad way baa antu qumaad leeyahay anaa ku dhawaa inay soo dhaweeyeen way buu ay farxad leeyahay reereen leh way buu antu ku dhawaa ku dhawaayana Suldaan Sayid Fiqi Suldaan Siciid iyo way kala ku dhawaayana Aadan Cumar Abuukar waxaan leenahay Suldaan Sayid Fiqi Suldaan Fiqi waxaan leenahay Suldaan welcome waxaan kugu soo dhawaynaynaa gobolka Karkaar qasatan magaalada Qardho shirkan uu nanteen iska kooyneen oo ka intelen iska kooy dadka ku jeeda gobolada Koonfur Galbeed Tigil iyo Mirifle maybaha ka dhawaayahayne Suldaan Fiqi Siid Fiqi Suldaanka guud oo ilaa macnaha Soomaali ilaa North America oo Tigil iyo Mirifle yaanta ka dhawaayahayna Suldaanka oo muddo ko waqti dhowniin kooy
oo muddo kooban hadan ila roogi may kale intan kuma hanagaana maamulka Puntland gaar ahaan maamulka gobolka Karkar iyo arda odayaasha dhaganka gobolka Karkar gaar ahaan magaalada Qardha walaa ka dhawaasana bogortooyada Soomaaliya ha ka dhawaada marhaban bi kuma sanglana ay awa soo dhaweyn iyo sagootin iskugu jirta aan u sameeyayno Suldaanka guud ee beesha tuni Suldaan Faqih Suldaan Saciid Suldaan Faqih Hajaawisa ee Dr. Aadan labadiina waxaan idin leenahay ku soo dhawaada magaalada Qardho ee kulli meewone lan dul mari dhaayli heleer war Soomaali saasoo ma mahatay lan dul ih dhaayli marka insha Allah dul badan saamarteen aragteen wadanka marka meel loo baahanya inii loo shaado dadkana loon kishay kush xaaladda maarna wadama dadka kala loon kishay kush marka insha Allah ma boliha khayr ala siin si saadawada awalan ilaahay mahad iskule kulankan maarna sharaf tale uu ku iskay sheeli dadkan walaalke naraabada dhalyoode ملاق عبد الرحمن محمد إساق ملاق شريف آدن نبدون عبد عثمان إبراهيم قدوميها مدوغا بيلاها ديقل إيا مرفلة قبل كركار نور حسين محمود إيا قدوميها دان يرادق عن عصتادة كسو جيدة ماملكة كونفرق البيد عبد الولي محمد ودنكو دا قوبتا كهالي واحي سلدانك ومهد عليين سيدا وبصوب بوغ دا إسلامركان وغوري سنة يحالة دودا ميلا حفلدوين أو إيد ان قروح بادن أو إيد ان شرف بادن يا ميلك ديوهاي هذا سان ميراي غامو فورن اي وجي فورن يوني مارانتي سن لسين جيلين هاك دو هذا غار اهان ميغالو ماي راي ماي ايد ييد ميراي لانكا ماري ميغالدا ماي راي بوغورتوي سومالي ديغنتو ميغال لميدا مال ماي راي سات ماي راي غوبلدا بونتلان ايد ييد ميراي بوغور كاروغا هوري هادل رغي ايغو هوري با هادل سي دمهيي abaabulka shirkan macnihii inkastoo aan bundhig u ahaa laakiin waxa weeye walaalahay reer digal iyo marifle ba iskaashigaas wax ka waday waana waxyaabo aad mid ka weyn aan filin baheed anoo ku hadlaayo guud magaca digal gudoomiyaha digal waxaan hadda hadalka sii badimaayay waxa weeye hadalka malaagidi oo horeeyo iyo wadaadkii ay quraanka kariimka qolka ee BN kala hadal baab ni filan haddii la eri waatasi mu bi hablillahi jami'an wal kalam man baahnin abniga kusoka ilaahay mahadle mar lamaad imar sida aad mayid aan rajay in aan maybo la kulmo diktoorka iyo sayid ali sayid fiqi suldaan fiqi maybo intaan warsha ku dheegin maybo suldaanka waa qof idan wanaagsan qof inta badan maybo ka shaqeeyo isdhexgalka bulshada iyo horumarka dhalinyarada mar lamaad imar sida aad hadhowaada Suldaan Fiqi iyo Dr. Aadan Umar Abuukar ayaa dhankooda ugu baaqay bulshada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed inay midaysnaadaan sidoo kale ay ka qayb qaataan horumarka Puntland iyo ilaalinta nabadgelyada deegaanada ay muddo dheer ku noolaayeen dhanka kale Suldaanku waxa uu shacabka isimada iyo dawladda Puntland uga mahadceliyay sida sharaf tale ay u soo dhaweeyeen walaalahood hadalka kiigay may nagaday insha Allah dardaaran may la fadee macnaha minnimo ayaa la fadee haddii taas hoyto dadki isin la roogtan walma taraasan meel isin ku hoytana walma taraasan midnimo wala isin ka waytana fal faariqaat imika halaasan yahay kulankan qaaliga ah oo aan warbixinada ku kala qaadanayno insha Allah ta'ala ragii si gaar ahaan u abaabulay oo arintan juhdi geliyeena waan uga mahadcelinaynaa halkan aan rabaa inaan mahadcelinaan runtii uga jeediyo mas'uuliyiinta reer Puntland dhammaan madaxweynuhu ugu horeeyo iyo maaragtay isimada ka alki dadaalna waldan maartay meeshii alku waday jazakum allah khayr ilaahay bay ku sugaynay sanadkan sanadka ilaahayni maartay caafimaad qab ilaahayni ka deersii uniyo dhalookaana marka al dadaala bani aadan idii tay umaysdhanay tun mayskii wasaaytay fiir falaankaskii bara qofku bani aadanku may wanaay al tartana tartankan dareer ay ku harna jazakum allah khair wa sallallahu wasallam ala sayyidina daawadayaal warkii oo intaa ku dhan hadii mar kale aan xusuusiyo qodobadii ugu waaweynaa aan ku soo qaadanay waxaa kamid ahaa madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaah Hidani madax kale reer Puntland madax ka timid maamulka galmudug iyo waliba shacabka reer Galkacyo ayaa waxa ay si wada jira ugu dabaaldegeen xuska kooda Agoosto oo ah markii dhidibada loo taagay dawladda Puntland 22 sano kadib
xiska kooda agosto ayaa dhanka kale sidoo kale waxa lagu xusay ama lagu weyneeyay lagu damaashaday magaalada caasimadda Puntland ee Garoowe waxana ka soo qayb galay madax iyo shacab farabadan barnaamijka tiknoolajiyada casriga ah ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay habka fogaan araga ay u isticmaasho ayaa maam badan waxa uu ka kasbaday wadamo badan oo caalamka iyo waliba hay'ado ka taageera dhanka waxbarashada iyadoo Puntland ay kaalinta ugu horeysa ka gashay wadamo badan oo Afrika ah dhanka caalamka ah dawladda Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegtay in wadankeeda laga hirgelinayo xarun laga dhaliyo tamarta nuclearka waxaana Imaaraadka Carabtu noqonaysa wadankii ugu horeeyay ee carbeed ee ka faa'iideysta tamarta nuclearka warkii oo idinkaga imaanayay telefishinka iyo raadiyaha Puntland studiyisa magaalada London anigu ah Guuleed Cabdul Qaadir Danjiraanadii akhrinayayna intaas ayuu ku dhanyahay intaynu warkan war lamida dib ugu kulmi doono waabaahda Puntland TV UK isku duuban oo idin leh nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh